waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanaaga macallinka waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanaaga macallinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku warwareynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa wahasinino waawan mayno warwareegi mayno weewean mayno wahasinino waawan mayno warwareegi mayno weewean mayno guul wacan cadow bismillaahi raxmaani raxiim welcome waxa weeye waa xiisadeenii ama glaaskeenii labaad ee physicska galay ee form 2-ga waxa weeye waa macalin Mukhtar Cabdi oo waxa weeyaan xiisadii labaad ee online-ka ku soo dhawaada waxaynu ku jirnay spherical mirror iski spherical mirror muraayad sida aynu u naqaano image bay noogu samaysma image-kaasi noogu samaysmaya wuxuu noqdaa waxa weeyaan markaasi marka aynu plane mirror iska ka hadlayno virtual images kuwani way ka duwan yihiin waxa weeyaan spherical mirror iskana iyagana image bay noogu samaysmaya amba muuqaal ayaynu ku dhex arki doonaa muuqaalka aynu ku arkayno si aynu position-ka muuqaalkaasi uu taagan yahay aynu u helno amba muuqaalkani noogu samaysmaya muraayad ay nooga soo dhexmaxaya halka uu ku dhacayo si aynu u helno waxaynu isticmaalaynaa rules inagoo isticmaalana light-kii ka yimiday walaxdaasi aynu doonayno inaynu image-kiisa aragno rayskii ka yimiday oo isla rayga muraayada inoo noqonaya kuwaasi waxa weeyaan inagoo isticmaalayna ayaabaynu waxa weeyaan afar rule qaadan doonaa afarta rule baynu waxa weeyaan dabadeedna aynu ku arki doonaa markaynu spherical mirror-ka aynu isticmaalayno inaynu waxa weeyaan markaasi muraayadaasi rayskaasi say ugu soo dhacayaan inagoo rule-iskan isticmaalayna aynu image-kii position-kiisa aynu ku helayna markaasi marka waxaynu eegi doonaa waxa weeyaan xiisada labaad ee online-ka waxaynu eegi doonaa and rules for obtaining images formed by the spherical mirror sharciyada aynu u isticmaalayno inaynu image ka amba muuqaalka uu yeelanayo waxa weeyaan markaasi aynu ku helayno spherical mirror iska muuqaalka aynu ku helayno inagoo waxa weeyaan markaasi rule iska aynu ku helayno inagoo isticmaalayna ayaabayn waxa weeyaan afartan qodob aynu isticmaali doonaa ayaa halkan inoogu yaala ayaynu waxa weeyaan markaasi isticmaalayna afarta qodob aynu balay garaynayna dabadeedna waxa si yar oo fudud inoogu soo bixi doonaa positionka uu dhacayo waxa weeyaan image-ku inuu waxa weeyaan virtual yahay iyo inuu real image uu yahay iyo inuu inverted yahay iyo inuu upright uu yahay oo uu taagan yahay inuu magnified yahay oo uu weynaanayo inuu dimension noqonayo oo yaraanayo afarta rule uu maynu isticmaalaynaa rule-ka koobaad wuxuu ina leeyahay a ray of light ray and of light that parallel to the principal axis kaasoo parallel ah principal axis-ka hadii ray of light-ka oo noqonayo waxa weeyaan markaasi waxa weeyaan incident ray-gi amba the ray of light comes from the object inoo noqonaya marka uu soo gaadho muraayada uu soo gaadhayo haduu parallel yahay principal axis-ka parallel markaynu leenahayna waxa weeyaan waa isbarbaryaac parallel lines-kana waxaynu u naqaanaa kuwa aynu la odhanayna waxa weeyaan waa parallel lines-ku de waxaynu odhanaynaa naf across waa laba isbarbar socda marka waxa weeyaan markay labadaas waxa weeyaan saa isku garab socdaan amba ayna isku soo dhawaanaynin hadduu raygan ka yimiday object uu sidaas oo kale uu parallel u leeyahay kan greenka sayn waxa weeyaan lessonkii hore ku arkayna wuxuu inoo ahaa principal axis-kii waxay inoogu yaalay the center of the curvature waxay inoogu yaalay focus point-kii waxay inoogu yaalay markii ball-kii oo ahaa centerka muraayada ahaa intaasiba waxay ku dhex dul dhacayeen waxa weeyaan principal axis-ka hadii uu haddaba parallel leeyahay principal axis-ka oo line-kan blue-ga khadka blue-ga ay noo marsani waxa weeyaan waa light-kii ka yimiday walaxda ee incident ray-ga ahaa weeyaan kaasi hadduu parallel kan la noqdo marka uu muraayada uu concave mirror uu ku dhaco
waala soo celinaya oo waala soo rifala garaynaya marka la soo rifala garayay reygii la reflect reygii amba reygii la soo rifala garayay kaas oo noqonaya wax weyn waa reflect ray reygii la soo celiyay ee marka uu soo celiyay markaas wax weyn in concave mirror kaas uu soo celiyay wuxuu soo mari doonaa bris focus point uu soo mari doonaa oo halkaas uu soo mari doonaa waa marka uu parallelka uu leeyahay in concave mirror marka aynu joogno convex mirror ka marka aynu taaganahay convex mirror ka marka la taaganyahay waxa weeyaan line ka green key waxa weeyaan waa principal axis key line ka green key halka ay noo maraya waa principal axis key principal axis ka waxa ino yaalay waxa weeyaan waxa inoogu yaalay center ka uu yeelanayo center of the sphere center of the curvature iyo focus point key iyo ball key oo muraayada center kiisa aha een light ka ka imanaya hadduu principal axis ki uu parallel la yahay principal axis ki oo kan aha halkan ino maraya aha principal axis ki hadduu parallel la yahay hadduu ka yahay oo principal axis ki ah principal axis ki hadduu wax weeyaan uu parallel la yahay principal axis hadduu wax weeyaan si parallel la ugu garab socdo wax weeyaan marka uu ku dhaco muraayada convex mirror ka ee aynu outward ka isticmaalayna ba qaybta tuurta aynu isticmaalayno waxa weeyaan wuxuu aynu ka soo qaadanaa sidii mid ka yimid focus point ka oo kale focus point ka sidii ray maray oo kale aynu ka soo qaadanaa waxaynu sameynaynaa waxa weeyaan virtual ray aynu line ka dhibic-dhibicda ama dash-dash ka aynu ka dhigayno oo virtual amba uu yahay markaasi virtual ray amba uu yahay markaasi waxa weeyaan mid imaginary ray ah kaasi baynu soo qaadanaa kaas aynu markaas sidii waxaynu ka soo qaadanaa mid ka yimid focus point ka oo kale dabadeedna xaggaas uu noqon doonaa isaguna waxaynu odhanaynaa hadii ray of light uu parallel la yahay principal axis ka focus point ka mid maray baynu waxa weeyaan markaasi aynu convex mirror ka soo qaadanaa concave mirror kuna waxa weeyaan focus point ku maraya a ray of light that parallel to the principal axis ray ga markaasi aan buuxayeen flash iftiinka ee parallel kala ah principal axis ku after reflection kadib marka la soo celiyo la soo rifala gareeyo it passes through the principal focus waxay pass gareyn doontaa oo ay mari doontaa principal focus ka ayay mari doontaa waa inay concave mirror principal focus kay mari doontaa or appear to pass through amba waxay u muuqan doontaa oo aynu u arki doonaa sidii mid soo dhex martay waxa weeye principal focus ka convex mirror that's appear waxaynu arki doonaa halkaasi waxa weeyaan sidii mid ka timiday markaasi ee principal focus kii ka timiday oo kale ayaynu waxa weeyaan haynu halka aynu arkaynaa dabeedna waxa weeyaan saasay u noqonaysaa marka waxa weeyaan haddii ay marka hore parallel lahayd principal focus kay waxa weeyaan inoo mari doontaa waa qodobka koobaad waa runka koobaad aynu isticmaalayno waxaynan waxa weeyaan rayga blueina waa rayga inooga imanaya object amba walaxda inooga imanaya markuu muraayada uu ku dhaco concave kaana focus point ku soo mari doonaa markuu focus ka ku dhacana sidii mid focus point ka soo maray ayuu inoogu muuqan doonaa rule ka labaad amba qodobka labaad ee markaasi waxa weeyaan isagana aynu u isticmaalayna si aynu u helno image-ka ku samaysmaya spherical mirror image-ka ku samaysmaya si aynu u helno qodobka labaad waxaynu odhanaynaa a ray of light passes through the center of the curvature hadii rayga ka yimiday markaasi waxa weeyaan walaxda ka yimiday amba object-ka ka yimiday isna rayga muraayada ku noqonaya hadii uu waxa weeyaan markaasi waxa weeyaan center of the curvature amba at sea uu soo maro in a concave mirror haddii uu waxa weeyaan uu soo maro ray or ray of light going towards the center of the curvature of convex mirror ama uu u muuqdo mid soo maray waxa weeyaan centerka waxa weeyaan convex mirrorka it is reflected back along the same path waxa laga celinayaa same path isla dariiqii uu ka soo noqday ayaaba waxa weeyaan laga celinayaa bal sawirka ila eeg waxa weeyaan sawirka halkan aynu ku haysanaa waxa weeyaan sawirkaasi halkaas waxaynu ku haysanaa waxa weeyaan waa concave mirrorkii weeyaan raygani waxa weeyaan kaasi waa incident raygi kaa bluugii waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan waa incident raygi incident raygaasi amba rayga waxa weeyaan markaasi waxa weeyaan halkaasi inooga imanaya from the object inooga imanaya waxa weeyaan markuu soo maro the center of the curvature at sea pointka markii uu centerka uu soo maro ee uu muraayada uu ku dhaco raygii la rifala gareeyey la celiyeyna isla centerkii buu ka noqonayaa isla centerkii ayaabu waxa weeyaan isaguna uu dib uga noqonayaa oo waxa weeyaan halkii uu ka soo galay uunbu dib u noqonayaa aarowgaasi waxa weeyaan wuu soo galay kaa kale midoobina waxaynu odhanaynaa wuu ka baxay weeyaan oo dib buu u noqday waa kani wuxuuna tusayaa reflectionkii markii muraayada uu ka tegey kana kii soo gelayay buu noqonayaa hal dariiq buu uu ka soo galay uunbu waxa weeyaan uu ka noqonayaa
marka aynu joogno canvas mirror oo aynu outwardka isticmaalayno amba qaybta dibadda aynu waxa weeyaan aynu isticmaalayno qaybta dibadda waxa weeyaan marka aynu isticmaalayno hadii rayga light ka keymiday uu muuqdo mid centerka ku beegan oo waxa weeyaan markii muraayada hadii uu soo dhaaf lahaa linekaasi dhibicdhibicdihi waxa weeyaan waa virtual ray ma raygi muraayada kama soo dhaxbaxayo muraayadan aan isticmaalayna ma aha transparent mid uu light-kii ka dhex gudbi kara ma aha laakiin waxa weeyaan waa mid reflection inoo sameynaysa laakiin hadii uu wax weeyaan uu ka soo dhex gudbi lahaa wuxuu mari lahaa waxa weeyaan centerka wuxuu mari lahaa markaasi canvas mirror-kaas uu mari lahaa hadii uu centerka ku beegan yahay waxa weeyaan isla goobtii uu ka yimid baa dib loogu celinayaa dabadeedna dariiqii uu ka soo galay unbaa waxa weeyaan dib loo celinayaa waxaynu oranaynaa uun markaasi qoraalka aynu soo waafajirnaa a ray of light passes through the center of the curvature hadii rayga uu markaasi anba waxa weeyaan falaadha iftiinka ee waxa weeyaan inooga imanaysa walaxdu hadii ay soo marto the center of the curvature in a concave mirror hadii ay soo marto or a ray of light going towards the center of the curvature of a convex mirror amba ay u muuqato mid ku beegan markaasi center of the curvature of the mirror ku muuqata waxa weeyaan is reflecting back waxa dib loogu celinayaa oo waxa weeyaan markaasi dib loogu reflect garaynayaa markaasi the same path isla dariiqii ay ka soo galeen baa dib loo celinayaa that's a rule 2 waxa weeyaan waa qodobka labaad aynu isticmaalayno markaynu image-ka aynu sameynayno qodobka labaad aynu isticmaalaynaana wuxuu noqon doonaa kaasi buu noqon doonaa dabadeedna waxa weeyaan markaasi waxaynu isticmaali doonaa hadduu centerka soo noqdo inaynu centerka ka celinno flaadhaas ruulka saddexaad ee aynu waxa weeyaan aynu u isticmaalayno inaynu ku helno markaasi waxa weeyaan image-kan markaasi inoogu samaysmaya object-ka aynu muraayadaasi aynu hor dhigno convex mirror-ka amba concave mirror-ka aynu hor dhigno amba spherical mirror-ka aynu hor dhigaynaa qodobka saddexaad wuxuu ina leeyahay a ray of light passing through the principal focus hadii ray of light ay soo marto marka hore focus point-ka ay soo marto oo waxa weeyaan marka hore raygan ka imanaya isna rayga ee ka imanaya object-ku hadii uu focus point-ka F hadduu soo marayo focus point-ka F-ta uu concave mirror-ka hadii uu soo marayo marka la celiyo wuxuu parallel la noqonayaa principal axis-kii marka la reflect-gareeyo ee uu mirror-kii ku dhaco ay mirror-kii dib reflection u samayso reflection-kaasi dib ay u samaynayso wuxuu ku noqonayaa markaasi parallel buu la noqonayaa principal axis-kii oo khadkaasi grain-ka ahaa kaa madowna waxa weeyaan waa raygii la reflect-gareeyey dabadeedna dib baa loo reflect-gareynayaayo wuxuu parallel la noqon doonaa principal axis-kii markuu focus point-ka soo maro bal haddaba u fiirso ayna convex mirror u fiirso muraayada waxa weeyaan convex mirror-ka amba outwardka aynu isticmaalayno waxa weeyaan isaga waxa weeyaan haddii uu marka hore uu ku soo beegnaa focus point-ka oo waxa weeyaan rayga blue-gii kii soo galay uu noqday dabadeedna waxa weeyaan markaasi uu ku beegnaa oo haddii uu muraayadaasi uu dhaafi lahaa uu u muuqdo waxa weeyaan mid ku dhacaya focus point-kii uu ku dhacaya waxay noqonaysaa parallel to the principal axis wuxuu parallel la noqon doonaa line-ka halkaa maraya oo principal axis-kii ah ayaabuu parallel la noqon doonaa ayuu barbar ordi doonaa waxa weeyaan marka hore hadduu focus point-ka soo maro marka dambe parallel buu la noqonayaa wuxuu opposite ku yahay rule 1 buu opposite ku yahay oo rule 1 wuxuu ahaa marka hore parallel buu ahaa marka dambena principal focus-kii ayaabuu marayaa kanna markii imigu inoo maray waxa weeyaan marka hore incident ray-gii baa inoo soo maray waxa weeyaan focus point-kii reflect ray-giina waxa weeyaan ama ray-gii la celiyeyna isaguna parallel buu principal axis-kii la noqday labadaas markaasi waxa weeyaan opposite bay isku yihiin rule-ka afraad ee isaguna waxa weeyaan aynu isticmaalaynaa wuxuu ina leeyahay the ray in incident at the ball of reflecting back ballka oo barta muraayada centerkeeda ah halka uu ku xidhan yahay principal axis-ka iyo markaasi principal axis-ka oo uu ku dul dhaco focus point-ka iyo centerku inoogu yaalaan barta uu muraayada uu kaga dhacayo oo ball aynu odhanayna amba muraayada centerkeeda markaynu laba qaybood u qaybino qaybta dhexda noqonayso oo ay waxa weeyaan qaybta xagaa ka xigta iyo qaybta xagaa ka xigta ay isleekaanayaan waxa weeyaan ballkaasi haddii uu raygu ku dhaco oo waxa weeyaan markaasi uu line-kaasi principal axis-ka uu noqonayo waxa weeyaan normal line-kii reflection-ka muraayadu inoo samaynaysay haddii uu waxa weeyaan markaasi uu noqdo oo waxa weeyaan uu sidaasi ugu dhaco reflection-kii at the same angle baa lagu celinayaa oo kan wuxuu inu isticmaali doonaa the rule of markaasi reflection amba law of reflection baynu isticmaali doonaa law of reflection-na wuxuu ina lahaa marka aynu ka hadlaynay law-ga uu leeyahay markaasi reflection of light wuxuu ina lahaa angle of incident is equal to angle of reflection halkaasi waxaynu
odhanaynay waa incident angle ay baynu wax weeyaan u bixinaynay xagaana waxaynu u bixinaynaa un angle r angle-kaasina angle of incident is equal to angle of reflection angle i gaasi iyo angle r taasina wax weeyaan iyaguna way isleegihiin oo angle i is equal to angle r marka hadii uu wax weeyaan raygu toos ugu soo dhaco boolkii uu ugu soo dhaco amba raygani uu toos ugu soo dhaco wax weeyaan halkii b aynu ku qornay muraahada center-keega ahayd waxa lagu soo celinayaa angle-ka u dhexeeya incident raygaasi iyo principal axis-ka angle-ka u dhexeeya mid la midaba dib loogu soo celinayaa markaasi marka waxa isleekaanaya angle-kaasi u dhexeeya waxa weeyaan incident rayga iyo principal axis-ka angle-ka u dhexeeya iyo waxa isleeg the angle between the principal axis and the reflected ray are equal waxa weeyaan the angle between the incident ray and the principal axis is equal to the angle between principal axis and the reflected ray labada angle baa waxa weeyaan isleekaanaya oo angle-kaasi hadii uu teen noqdo b the center of the mirror muraayada center-keeda amba dhexdeeda ee qaybta hoose iyo qaybta sare isleekaanayaan marka ay ku soo dhacdaa waxa weeyaan angle-ka u dhexeeya markaasi principal axis-ka iyo waxa weeyaan markaasi incident ray-ga angle-ka u dhexeeya oo angle i aynu nidhaahno iyo waxa isleekaanaya angle-ka u dhexeeya waxa weeyaan reflected ray-ga iyo principal axis-ka angle-ka u dhexeeya oo angle r la yidhaahdo labadaasa waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan markaasi isleekaanaya oo halkii uu ka soo galay unba waxa weeyaan ka toos waxa weeyaan markaasi looga celinayaa oo waxa weeyaan principal axis-kii xaggan aynu u soo samaynaynay unu fudeynaynaa dabadeedna waxa weeyaan halkaasi waxa samaysmi doona uun laba angaloo isleegoo principal axis-kaasi markaynu halkii normal line-ku inoogu dhacayeen ka jeexano laba angaloo isleegunba ka samaysmaya waxa weeyaan waa angalkaasi aynu odhanayno angle of incident-ka iyo angle of reflection labada angaloo aynu odhanayno ayaaba isleekaanaya afarta ruul ee halka inoogu yaallaa afartaa ruul xiisadaasi xiisada qirta waxaynu ku heli doonaa markaasi image-ka ku samaysmayo spherical mirrors-ka inagoo isticmaalayna uun afartaa ruul isticmaalayna oo waxa weeyaan isticmaalayna ruul 1 oo noqonaya marka hore hadduu principal axis-ka baarale la ahaa marka dambe focus point-ku maraya iyo ruul 3 oo ina odhanaya hadduu focus point-ka uu maray waxa weeyaan marka dambe ee light-ka la soo rifa la garaya after the reflection it baarale to the principal axis wuxuu light-ku baarale la noqonayaa principal axis-kii iyo ruulkan labaad oo inala haddii uu waxa weeyaan uu incident ray-gii uu soo maro the center of the curvature wuxuu laga celinayaa uun at the center of the curvature unbaa laga celinayaa dariiqii uu soo galay unba waxa weeyaan markaasi dib looga celinayaa afartaa ruul baynu isticmaali doonaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh